Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Soomaaliland Maxamed Muuse Diriye Xay ayaa dhagax dhigay dhisme cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta wakaaladda biyaha magaalada Barbara, kaasoo ay dhisanayso wakaaladda biyaha magaaladaasi. Xafladda dhagax dhigga ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda gobolka, kuwa degmada, shaqaale weynaha wakaaladda biyaha, odayaal iyo waxgarad, iyo sidoo kale xildhibaano ka socday golaha deegaanka ee degmada Barbara. Waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Barbara, Salabaan Cabdiloolyo, waxaana sharaxay waxyaalihii uu qabsoomay intii uu xilka hayay. Intaan la wareegnay, in xafiiska ugu nimid waxay ahayd 262,000 oo dollar bay ahayd. Runtii waa dareemi kartaan miisaanka iyo culayska ay leedahay 262,000 oo dollar wakaaladda biyaha Berbere dhex yaalla. Inta aanu sheegayno, waa dareemi kartaan bangigu wuxuu nagu lahaa 288 milyan buu nagu lahaa. Waa bangigii lacagtiina ku dhacaysay. Waxaanu heshiis ku galay inaanu bil walba 5 milyan horta inaanu u jarno. Gaadiid maanaan haysan, shaqaaluhu aad bay u kala daadsanaayeen, astaan u gaar ayo calaamad u gaara may lahayn, gaadiid ay ku shaqaystaan oo ay ku shaqeeyaan may lahayn. Waxay Ilaahay ugu mahad celinayna inuu suurtoobeen 3 gaari oo cusub, 2 xaajiyadood iyo nooho inaanu iibinay, inaanu 5 gaari oo wakaaladu lahayd inaanu dayax tirnay, inaanu taa kaga baxnay gaadiid la'aantii. Taasu farxad bay noo tahay, Ilaahay inuu nagu mahadnaqaynaa. Deynta waxaa farxad kale noo iyadana in maanta 30% aanu marinayno deyntii intaanu bixinay, waxaanu biyo ku bixinay, iyo waxaanu macaamilaad hoose waxyaaba yararedi si yarar u siino. Waxay doontaa noqotay, laakiin wixii laga tagi waa inaanu bixino. Shaqaaluhu waxay u baahan yihiin aqoon, waxay u baahan yihiin tababaro, waxay u baahan yihiin uniform ama dress. Waxaa ku yaraay oon aad iyo aad runtii dareenkayga mar walba taabta. Shaqaalada wakaaladda biyaha Berbere oo runtii sameeya mar walba qaata mushaharka ugu yaraa misraada gobolka waa laga. Waxaa kaloo farxad iyaduna nooha inaanu iyagana 20% average marka la sameeyo ka ugu hooseeya 15% shaqaalaha ugu hooseeya aanu kordhinay ilaa 25 ilaa 15% ilaa 25%. Imakana insha allahu tacaala aanu rajaynayno sanadka inta ka hadhay inaanu sanadkaas markuu dhamaadana mushaar kordhin fiican u samayn doono. Insha allahu ay ballanqaad noqon doonto, ilaahayna noo rumayn doono. Waxa iyadana aan carqalad ka jirtay systemkii kaliya hadda biilinka aanu ku urursanayn isagana waanu bedelay. Waxaa kaloo iyaduna aan meesha ka maqnayn shaqadii noogu adkayd intaanu xafiiska joognay aanu qabannay ay noqotay systemkii magaalada dhex mareeyey ee muddaday berberi jirtay intii ugu dambeysay talyaanigu dhigay ee beebkii dhoobada ahaa ee magaalada dhex mareeyey oo ay runtii adkayd wallaahi inaan waqtiyada qaar aanu go'aamada qaadanay aanu ku dhiiranay annagoo la kaashanay khibradda shaqaalaha. Waxaanu go'aansanay dadaal kasta hanala markii aanu shaqaalaha iyo maamulka iyagaanu tirsanay dadaal kasta aanu ku keenay bal inaanu iska wax qabsata aanu ku dhisnay inaanu hal hool iyo 3 xafiis inaanu sida boorka ka muuqata aanu kusoo kordhino oo xagga sarana ay noqoto hool, xagga hoosena ay inoo noqoto 3 xafiis oo cusub. Taasuna waxay hadhowi toola sababi doontaa dayn xafiisyada siya lagu xidho in kuwan daruuri aanu jingada ka bedelay iyagana aanu maxaa la yidhaahdaayey duba habeen lagu sameeyo. Xogayaha gobolka Saaxil kan degmada Barbara, maayirka magaalada Barbara, ayaa maamulka wakaaladda biyaha ku ammaanay isbeddelka muuqda ee ay sameeyeen intii ay joogeen. Nin bay inamadiisii yidhi fardaha waraabiya, aabba fardaha waraabiya oo xamar ciniq, malaa xamar waad garanaysaan faraska lahaado, maaha xamartii, wuxuu aabba fardaha waraabiya xamar ciniq. Taa waxaan uga socdaa magaaladan Berberi, inkastoo biyuhu ay yihiin nolol, noloshuna biyo tahay. Haddana Berberi waa meel aan marnaba iyo sinaba uga maarmi karin biyo, una baahan in ila gaara iyo si gaara loogu fiirso. Waxa kale oo mahadnaqaynaa maamulka iyo shaqaale weynaha wakaaladda biyaha oo isku duuban oo mudan ugu yar halkan lagaaga soo jeediyey iyaguna ku sheegay waxqabadkoodii horena aad u ogeyd. Shaqada ay laban laabeenna madaxdii iyo ganacsatadii reer Berbera ay ka markhaati kaceen hortaada runtii farxad bay noo tahay. Waxaan u soo joognay wakaaladda biyaha Berbera oo inta mishiinadu xumaadeen qolada leerku mishiin ka kiraysay oo mishiinkii laga kireeyey gaarigii la saaray 6 bilood dushiisa ka baxay ee awoodi karooda wakaaladda gaarigii kala degto ay dhulka dhigtay 2 kiro bixin jirtay lacagahaasi ilaa iyo iminka qaamaha qeyn qaamaha ama deymaha la isku mareejiyo ayuunbay ka mid yihiin. Marka waxaan leenahay saacadda wasiir aynu ka warhayno oo aynu ku garab taagnaano
adigoo mar walba noo dhaga nugul, adigoo mar walba garab taagan, adigoo mar walba ka war haya. Haddana waxaan kugu sii adkaynaynaa uun dadku in xun oo badan baa jirta dhangaagaalaha noo maqlin. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Maxamed Muuse Diriye Xayd ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay la dhacsan yihiin shaqada fiican ay sameeyeen maamulka wakaaladda biyaha ee uu hoggaaminayo maareeyaha wakaaladdu. Waxaanu halkaasi si rasmi ah u dhagax dhigay dhismahan cusub oo qayb ka ah horumarka ay ku tallaabsadeen maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Maareeyaha habeenimaan wada kormeeray halkan magaalada Berbera. Hal maalin ilaa 10kii inaan ku gaadhnay kormeerka. أنا من خلال تجربة سوو ولي كتيرة. سكوت شيبا موضة. دراب تاني أنا جديد لاين بانو ما نيا. ما أنت هل كنا يتاعي نوا كوسا صفقة محوا هال سوتشو شيء. وحكم موضة كلا كرمير كي عن شلي سوو مراي. مقالة ويل لا بالله بتي. وحنفلي أنا يصدح لاب مدون تهدي على رهوة. سلام كودنا دار دار كم دريش هذه الدول ما ستيوان كو أمانة يا أتكيس جايو هاوس كان كايسان أدار مسلح سلباس الدي تلفاشك أريال بربرة شركة الذهب شيل وحي معاميش إذا ملك استوى دافعها عالم كاي كتشوغان وجو بشارين إسا إن يجو أو تشوغ بريوه ضد أما بس جوبه هذا الشقاء أي هلا ضد يا سحاب ضد العجها وجود ركران صفر أديك هو استعمال يا أبكا توك ريميت سدوك لو حال العجها لغو صدر كل هلي كرتاع أديك جيدا بي سي شركة تلسون وحي معاميشة دالك ديبادي ساچوكتا اوغو بشارينيسا ان ايغو غوريغو غتشوغا لعاق قدري كران اهلادو دا ايه اصحابتو دا ابك بيسي وحاد سفدود لعاق قدري كرتا اديغو غوريغا غتشوغا لو ديرو هنا وحو كوهلي ياساد اما اكاون كيس دار السلام بانك حدبا سيادو استعماشو أبكا بيسي وحاد كلاسو ديجي كارتا موبيل كاغا بيسي سيفضود لعاق وقدر أديقو قريقا غتشوغا بيسي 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 بيسي